halkani waa degmada garabeeg ee galbeedka gobolka sanaag waxaana saaka ololihiisii kusoo gebagabeeyey xisbiga talada dalka iyo kulmiye iyadoo maanta ay ka duwaneed maalmihii hore dhammaanba waxaa laga dheehanayay fagaarayaasha taageerayaal kumanaan oo buuxdhaafiyey jidadka iyo xafiisyada uu xisbigu ku leeyahay degmada garabeeg taageerayaashan xisbiga xaakimka kulmiye ayaa fariin kama dambaysa u diray xisbiyada mucaaradka waxaana kala qayb galay taageerayaasha magaalada garabeeg afhayeenka guud ee xisbiga xaakimka kulmiye hay-adas wasiir dowle axmed nuur faahiye waxayna socod dheer oo ay horkacayaan madaxda xisbigu kusoo mareen taageerayaashani waddooyinka dhaadheer ee magaalada garabeeg waxaana uu ahaa jawigu maanta sida tan waxaana dabaaldegan taageerayaashu ay ku muujineen cududooda taageero ee ay u hayaan xisbiga xaakimka kulmiye bun iyo gebagebo u ahaa guul ay u rajaynayaan xisbiga kulmiye inuu shanta sano ee soo socota uu ka taliyo dalka musharax muuse bixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan saylici degmada garabeeg waxay ahayd meeshii ku suntanayd ee najo hortaagtay xukuumadda siidaanyo ee hadda maalmaha koobani ka hadhay mar kalena waxay caddaysay inay sii garab gelayso xisbiga kulmiye waxaana ugu dambayntii fagaaraha beerta xorriyadda kala hadlay taageerayaasha tirada badan mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee degmadaasi maayirka degmada garabeeg afhayeenka guud ee xisbiga xaakimka kulmiye xasan maxamed cali gaafaadi eges wasiiru dowle axmed nuur faahiye garbada dhallinyarada haweenka quba joog iyo doctor maxamed daahir barro isla maanta kula kowsay taageerayaasha reer kulmiye kana soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee waddani waxayna yidhaahdeen iyo kulmiye ha guulaysto ha guulaysto baan leenahay kulmiye kulmiye ha guulaysto saddex iyo tobankii aynu codka ku ridi lahayn maanta sagaal baynu maraynaa afar cishaa ka hadhay waxaan dhallinyarada ka waaninayaa had iyo jeeraare ninku waxaynu hadhow kugu caayi doono oo uu kugu faami doono inuu haddeer kugu riixo codkaaga iga yimi kaadhkaagaan iibsanayaa in dhallinyara sidaaaan ka cadaynayaa inaan horta marka hore iska casilay xubintii kaambeynka ee gobolka sanaag waxaan ku jiray waxaan yihahda oo halkan kaga tegay xubinnimadii aan xisbiga wadani ka hayay waxaasoo dhan waxaan uga tegayyii xaggaynu marraa kulmiyaan idinku yii kulmiyaynuna allahu akbar ninkii shaki ku jirayo waa idinka soo dhammayn karaa ee berito ama waxaa leh isniinta haddii alla ka dhigo yee dhagaa leexani waana cidna lagama baryin laynamana siin maanta waxaa dhacaysa doorasho waddo kasta oo lagu difaaci karo dalka xisbigu ku dhacaa magaalo madaxda cagaaro su-aal keliya ayaa mircinaha la weydiiyo marka uu salaasada uu yimaado goobta dadkuyay moodin in ninkaa la hafrayo weli afkiisa lagama hayo qadiyadda somalilan burqabtan male waxaan ku yidhi bal ha yidhaahdo maalinta salaasada somalilan qadiyadda somalilan gorgortan male maalintii salaasada wuu hadlay maagmari